ان سعادة وسير كسولو قوب جوك وحاد نوور بحسا او اتكاقب قشي شركة ان لوغه اللي امنيقا قارهان ان دي بحرينتا دي قانا دا قلمدوك. بسم الله الرحمن الرحيم ولو هاي وهم جعلنا ورياشة إذا عد قوب جوك سنت أحد معلن على صور عفي وحنشروا الجوق نمجرة لو سمرير ولو قاعد السنة هاي أرمها دي بورينت إيو حصلين تدي جانا دا بريك في الكدود وخاصة دي جانا دا جانت دولد كم مكان أو ريو عربور يجل هريري دموين كاس دي جانا دا كلا يهوسي مادو dowladdu go'aan ay qaadatay oo ah deegaanas inay la xoreeyo meeshana waxa joogo ciidamada ugu badnaay fursada ugu fiicnaan hadii ka jirto oo ah deegaanas in la qabto dadka meesha la soo keenay oo shirka loo qabtay saddex maalmo socdaan oo salka ku hayay in marka deegaanada la qabto uusan ka dhicin waxa la dhaho qabaa'ilka in la isku diro oo meesha ay ka dhacdo in ana qabiil iyo isdil iyo kala qax oo ka bilaabo dadka aan qoraalada dib loo gelinin sidaas daradeed shirka waxaa loo qabtay beelaha walaalaha ee meeshaas degan ee dariska ah ee oo wadaaga ah ee xididka ee sheediga iyo abtiga isku ah in mataqaana dad finnabadayaal aysan mataqaana ka faa'iideysanin sababta marka shirka loo qabto la isugu keenana waa sababtaas waana arrin fiican oo maanta haddii dowladda ay garab muujisay wasaaradda arrimaha gudaha oo infacta ayada lafterkeeda qayb ka ahayd barnaamijka soo qaban qaadisay iyo hay-adda tika oo walaashay ilhaan cali gasar ay hogaaminaysay oo programka ayada dadka isu keentay oo ka shaqaysay in mataqaana beelahaas la isu soo aruuriyo oda dhaqameedkooda siyaasiyiintooda iyo dadka kale activity oo kule areadaas in sida maanta la isula joogo oo la isula cunteynayo oo maqaayada la isula fadhiyo dowladdu hebel ama qana hal la sugo horta la dhigimaayo qabiil hebel ama qana hal la sugana la dhigima dowladdu xoogeeda iyo xoolaheeda meesha jira waa isu geysay waa u diyaarsan tahay ninki deegaanka iska leh ee raba berrito inuu inta soo dhex istaaga dhaw anaale warsaaka jaanaysaysa tahay imaaw dadka la dhinac ka raac ciidanka horka deegaanka aad afarta sano maandeedka ah haysato kursiga hadda la dhuumato goorma kartaa inay madasho masiirka umadaada aad go'aanka gaarto xanta meelaha waa ka maqlaya dad qaar inay diidan yihiin laakiin wixii jira ayaga soo bixi doono wararka qaar waxay sheegayaan in deegaanadan xorayntooda muddo waxa yarneed cabsi laga qabo in beelaha qaar ay yiraahdaan waan lagu soo duulay iyo arrimaha lamida marka arrimahaasi maamulka galmudug iyo dowladda federaalka soomaaliya shirkan ma lagu soo halqaaday horta waxa ugu muhiimsan oo meesha looga hadla waxa waaye horta waxa ugu badan oo shirka uu qusay waxay ahayd xasilinta waxa mugta dib u xoreynta iyo amniga waxaa iskale dowladda dowladda galmudugna ayadaaba shirka qabanaysa wasaaraddeeda arrimaha gudaha ayaa shirka mataqaanaa hormuudka aheed oo shirka qabato dadka martigeliso cazuumadaha dadku u dirtay annaga camal ayadaa naga cazuunta aan u nimid qabaa'ilka meesha degan dad oo fidnawadayaala iyo dad cadowga u shaqaynaya waxay ka baadhiciyeen haddii la yimaado deegaanka waa la isku dilaa ee dib mataqaanaa haloo dhigo laakiin waxaan ku weydiinaa dowladdu dagaalkeeda wuxuu kasoo bilaabday webiga jiinkiisa oo hiiraan iyo shabeellada dhexe isugu jiro dhulkaasoo dhan waa la soo xiray qabaa'ilka deganaan isma dilin iskumana dhicin marka waxa ka duwan oo galgaduud ka dhici karo oo ceelbuur iyo galhareeri iyo deegaano dariska le dadka joogo ay uga duwan yihiin oo loogu cabsigelinaya dagaala meesha ka dhacayo aniga ma fahmin waa arrimo siyaasadeed iyo arrimo mataqaana rabo in lagu curyaamiyo dib u xoreynta dalka waa gartay galmudug maxay kaga dhigan tahay in madaxweynihii soomaaliya uu soo gaaro halkaas un xarun ka dhigto inta ay soconayaan xoreynta deegaanadan iminka ee dowladdu ay ku fogan tahay walaarta madaxweynuhu asiga lafarkiisa moogtahay asaa reer galmudug oo galmudug kasoo jeedo oo mataqaanaa marti kuma ahan sakan waa madaxweynihii qaranka waa chief of staff mataqaanaa ciidanka ninku ugu sarreeya waaye
وحاوية إنه مدحوينه يمادو لو سمرهب وكاغنا واقو فيستوغ ومنطقانا ديغانا سلوغو حولينا وحاي قول وطهي قل ودو وديغانا دا ير اقعانتي دا كم مغانين اقعانت الدولين دا سوغلان ويقار تخور مرينتا ايو منطقانا بيدي تسالان قصير هاد مدحوينه وحاة الحمر وكيمانا مدحوينه ديغان كو كسو جيدو عيالدار ايو قلع ايو مساقوا ايو قلعب ايو ايريد اولو حتى عيالبوري قلع ايو قدر ذاتك دقن سندك وحا ابو يرئي الوزقرية محاوة امتحانك او شهادك او دالك الله يخاف تكميسة كتب قلن حرمانين كلاس كلاب اسكول هذا سوقف وحبرا شهيسن انا عافي ما دميشة كجر انو قبليه متقع ناس بتاعلا ايسن هيدي كرين او ديبرامن تكالو بيه ايو كرانتا دي نراش اساسيه ايو ديگان ندي لغا خاحي ان كان عسي كجرين ان ديگان كجرين مدحوينو واكم هاسن يهي أنا هدانا هاي سياسيين تكستو جيدا ماشا سواء قرفتا اغانا وانا رائعنا وانا لصعنا نينك ديدنا بريد مقاما يقفك مكاننا الله يتماعي ودنبين وصير مسؤولين تسوك على الشعب كستو جيدا ديگانا دا إمنك لدونا يو إن لقارو محاد وباقي لهد ولا ارتدادك ديگانك جوغو وماشا سكسوغان aan rabno inaan ma taqaana hadii alle edmo mar dhow aan tagno dadka deegaanka mid ugu baaqa war ninkii aan ma nimankaas ka tirsanayno dadku waa soo socdaan taleefankaada soo dirso naga hor imaaw waa nabadgelye ninkii diido oo ma taqaana ka cagajiido hadhow qofna ha eedi naftaada ee deegaanka waa la soo socdaa waa la qabaha waana go'aan dowladda Soomaaliya ay gaartay in dadkaas iyo deegaanadaas culayska saaran 15 sano ee la soo dhaafay ee dib u riday mataqaana in laga qaado qofkii shakhsi ee maanta isku dayo ee mataqaana diido amba isku dayo inuu jaha wareeriyo dadka amba ka faa'iido isku dayo inuu uga faa'iido in qabaailka la isku diro waray waa ka warqabnaa xogtaadana waa la hayaa waxana uma dhibi kartid dawladda dadka la dhinac ka raaxada diidana waa la iska ka raaba